بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعن داود يالكوسو دوادا وركا تي فيغا سمنيوز قد بدات كدا ودونتان وركا وحا كاميدا ودوميها بارلمان كا سوماليا محمد شيخ عثمان جواري يكو حيغان كا قواد بارلمان كا عبدول إبراهيم مودي ايا سيابو كالدو ونوغو هالي حيلي غفور ميو كالفرديغا بارلمان كا سوماليا اجندها لهرغينو يو xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya oo maanta ka dooday hindise sharciyeed ku saabsan arrimaha xajka iyo umrada Mareykanka oo shaaciye qasaare ka dhashay duqeyntii diyaaradeed ee ka dhacday Ceelbuur wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo sheegay in dakhliga dawladda Soomaaliya ee saddexdii bilood ee la soo dhaafay uu kordhay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xariga ka jira xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Shibisi ee gobolka Banaadir qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka u diyaar garoobay isagii oo faahfaahsan.